Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa maanta ku dhawaaqday in xajka sanadkan loo ogolaan doono kaliya 60 kun oo xujey ah oo ku nool Sacuudiga, taasi oo ka dhigan in dhammaan xujeydii ka yimid guud ahaan caalamka aysan gudan karin xajka sanadkan. Bayaan ka soo baxay wasaaradda xajka iyo umrada Sacuudiga ayaa lagu sheegay in sababta loo xadeeyay kaliya 60 kun oo muwaadi Sacuudi ah ama dadka haysta iqaamada dalkaasi ay tahay halista cudurka safmarka ee COVID-19 uu weli ku hayo dunida. Wasaaradda ayaa waxa ay sheegtay in dadka loo ogolaan doono gudashada xajka sanadkan ay da'doodu u dhaxayn tahay 18 ilaa 60 sano jir, islamarkaana ay waajib ku noqon doonto inay si buuxda u soo qaateen talaalka looga hortago xanuunka COVID-19. Xajka sanadkan ayaa lagu wadaa inuu dhaco bartamaha bisha July ee fooda inagu soo haysa. Maxamed Cali, Aden Telefishinka, madax banaan Star. Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisawlayna qalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteennu waa dahabshiil. Dahabshiil group,